asalaamu calaykum saaxiibayaal maanta waxaan idinla wadaagayaa qisada goolkii taageeraha kowmada kasoo toosiiyey ma og tahay in khristiaano ronaldo gool oo dhaliyay oo koomaha kasoo toosiiyey wiil saddex bilood koowmada ku jiray sannadkii labada kun saddex iyo tobankii wiil lagu magacaabo david oo kasoo jeeday dalka boland ayaa koomo galay kadib markii baskiil uu watay ou shilla galay xaaladiisana dhaqaatiirtu waa ay ka deeriyeen balse neurolojistayaasha ayaa isku dayay inay badbaadiyaan ayagoo adeegsaday xirfad aan caadi ahayn waxa ay isku dayeen inay soo hogaadaan waxa uu jecel yahay wiilku waxay soo hogaadeen wiilku inuu jeceyl daran u hayo christiaano ronaldo qolkii uu isbitaalka ka jiifay ayay ku wada dhejiyeen sawiradii christiaano ronaldo sidoo kalena waxay samiicad uga daareen ciyaara uu dheelayo christiaano ronaldo bishii nofembar labada kun saddexiyo tobankii kulan u dhexeeya portugal ee sweden oo ahaa baley of loogu soo baxaya koobkii adduunka ee labadi kuniyo afariyo tobankii oo ka dhacaya magaalada stockolom ee dalka sweden daqiiqadii kontanaada ee ciyaarta christiaano ronaldo ayaa gool u dhaliyay xulkiisa balse taasi ma aysaneed masiiraagta oo daqiiqadii lixdan i saddexaad iyo todobaatani labaad laba gool oo dhaliyay ibraahim fiij ayaa dalkii sweden hogaanka ula wareegay balse sidoo kale taasi ma aysanneen mid lagu farxo oo daqiiqadihii todobaatanio toddobaad iyo toddobaatanio sagaalaad christiaano ronaldo ayaa mar kale shabaqa gaarsiiyay laba gool taasoo wadarta ka dhigtay saddex gool iyo labo balse goolka ugu dambeeya ee ciyaarta waa midka mucjisada ah oo christiaano ronaldo intoo goolayaha dhulka dhigay kadibna shabaqa taabsiiyey tabiyaha ciyaarta oo la tacajabay goolka ayaa kor ugu qeeliyay gool from ronaldo islamarkiiba david oo ah wiilkii qhisadani ku socotay ayaa indhaha kala qaaday oo kasoo toosay koomadii oo saddexda bilood ku jiray asigooo ay dhagihiisu maqlayaan ronaaldo oo gollenayaa indhihiisuna ay arkayaan sawiradii ronaldo oo hortiisa ka muuqda ronaldo oo maqlay qisada sanadkii ladkfkii ayaa ku casuumay ciyaar u dhaxeysay riaal madrid iyo brusia doortmod markan david ayaa fursad u helaya inuu la kulmo ronaldo midkii uu jacaylka daran u haayay mar kale ronaldo oo kula kulmay dalka poland ayaa yiri waan ku faraxsanahay inaan arko mar kale hadda uu wanaagsan yahay hadda caafimaad iyo heysta aadna ugu wanaagsan yahay